deeq axmed yuusuf deeq samadoon oo ka mid ah hoggaanka qorsheynta ee garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa mar uu la hadlayay tv-ga badda cas ka hadlay arrimo kala duwan oo la xidhiidha khudbaddii madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi uu ka jeediyey maalintii xuska 18-ka May ee ku salaysnaa saami qaybsiga somalilan isagoo sidoo kalena uu hambalyeeyey ciidanka qaranka somalilan ee ku sugan jiidda hore ee somalilan waxaana hadalladiisii ka mid ahaa waxaan leeyahay midana madaxweyne marka aad somalilan la wada leeyahay samaynayso waa inaad saamiga somalilan ee saami qaybsiga somalilan si cadaalad u samaysaa waa in aad kuraasada muhiimka ah ee ay beeshaadu hayso intaad ka qaado beelaha darafyada siisa guddoomiye maxkamadda haysataa jananka militariga haysaa madaxweynihii baa jooga arrimihii dabadda jooga sideeba markaa somalilan loo wada yeelanaya waxaa runtii mashaakilaadka somalilan ka dhacayaan waxaa ka mid ah inay beelo iska dhex arki waayaan somalilan waxay keenaysaa marka khilaafaad hor leh oo beeleed iyo mid dowladnimoba marka waxaan leeyahay midana madaxweyne muddo kooban baad xilka haystay muddadaa koobanaad xilka haystaa runtii somalilan meel aanay abidkeed gaadhin bay gaadhay hoos u dhac aan caadi ahayn baa somalilan ku yimi maxay ahayd mashaakilaad fara badan baa ummadda ku xeeran nabadgelyadii iyo xuduudihii dalka ayaa maxay ahayd mashaakilaad iyo maxaa dagaal ka soo hor yeesheen taasna waxa weeyaan kowka ah waa habka nidaamka maamul ee dowladdan aad ku maamulayso ummaad xulin umanaad keenin cidda u qalantay iyo ciddii maxay ahayd qarankan ka saara hadal ku joogo nin walba waxaad ku keentay reer nin walba waxaad ku keentay muxuu ahaayee beri uu codisiiyey reernimo ayaad ku dooratay taasina moodaysa qaranka somalilan dawo iyo muxuu ahaayee horumarna uma keenayso waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha somalilan haddii la doonayo somalilan qurux badan oo la wada leeyahay haddii la doonayo somalilan nabada oo la wada leeyahay haddii la doonayo somalilan ictiraaf beesha caalamka ka hesha waa in guud ahaan shacbiga somalilan amba beelaha somalilan ee degaa daraf ilaa daraf inay ka dhex muuqdaan dowladdaada taasun baa somalilan la wada leeyahay keeni karta maxay ahayday dadkuna ugu soo hiloobi kara odhan kara dowladnimo jirta laakiin intay afarta inana aad erka u tahay ku dul fadhiyaan taladana kasoo goynayaan madaxtooyada aad somalilanna la hor imanayso markaa baaqan usoo jeedinaya madaxweyne waxa weeye somalilan maanta waxay kusii socotaa meel muxuu ahay dheer ceel bay kasii dhacaysaa somalilan waxay u baahan tahay badbaado waxaan leeyahay guud ahaan shacabka somalilan leeyahay inagu aynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo bulshadeenna aynu hareeraha ka taagnaano nabadgelyadeena aan ilaalino waxaan bogaadin u dirayaa oo aan doonaya inaan bogaadin u diro ciidanka qaranka somalilan ee jiidda hore jooga xuduudaha sugaya ciidankaas runtii waxa weeyaan waa muxuu ahay somajeestayaal waa iyagoo aan la socono xaaladahooda kala gedisan ee haysta ee ku xeeran annagoo ognahay mushaharkii qaatay inuu yahay mushahar yaro kooban oo aan muxuu ahay reerkoodii caruurtootoona ku filayn haddana waxaynu ku hurudnaa muxuu ahay nabadgelyada iyo sugidda xuduudaha inoo sugayaan aad baan u bogaadinayaa ciidankaana waxaan leeyahay geesiyaal dalka waa dalkeennii aad iyo aadna waa idinku bogaadinayaa geesa kale waxa uu hambalya uu diray bulshada reer somalilan iyo sidoo kale maalinta qaran ee 18-ka May waxaana hadalladiisii ka mid ahaa waxaan la wada soconay waxaanan guud ahaan usoo jeedinayaa shacabka somalilan maalinta waxa weyaan waa 18-ka May 1990-kii maalintan lasoo noqonay xurimada somalilan uu majara habaabiyey madaxweynaha somalilan muuse biixi waxaan leeyahay guud ahaan shacabka somalilan inta u dabaal degaysaa ad mayda waa idin hambalyeynaya bogaadin iyo hambalyaan soo diraya meel kastoo aad joogtaan gaar ahaan shacabigii iyo taageerayaashii mugaya miisaanka lahaa xisbiga mucaaradka ee wadani inay u tahay maalintii ay u dabaaldegayeen ad mayda innagoo aynagu aynaan showna bixinayn dadka masaakiinta la qaybsanayna dareenka kala duwan ay qabaan aad iyo aad baan bogaadinayaa maxamed siciid gaaxnug telefishinka caalamiga badda cas magaalada burco